abeenimadkii xalayha waxaa warbaahinta soo gaadhay qoraal uu ku saxiixay madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo uu ku sheegay islamarkaana ku magacaabay xubno guddiya oo loogu magacdaray guddiga dhab u heshiisiinta iyo sidoo kale wadahadalada somalilan iyo soomaaliya. arrintaasi oo afkaar kala duwan dadku ay baraha bulshada iska soo weydiinayeen islamarkaana siyaabo kala duwan loo falanqeeyey. haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya cabdinaasir maxamed xasan buuni, waa siyaasi madax bannaan oo reer somalilan ah, islamarkaana si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ku aadan wadahadaladii somalilan iyo soomaaliya ee sannado badan soo soconay. cabdinaasir, bal markaad eegto qoraalka ka soo baxay madaxtooyada filla soomaaliya, muxuu wadahadaladii somalilan iyo soomaaliya ku soo kordhin karaa? maxaase aan caqabad ku noqon karaa in wadahadaladaasi sii socdaan oo qoraalkaasi iyo guddigaasi ay saameyn ku yeelan karaan? bismillahi raxmaan raxiim. wariye faysal fifa iyo telefishinka caalamiga soomaali kabale, aad baad u mahadsantihiin, maalin wanaagsan. run ahaantii labaynu u kala qaadaynaa guddida waxa la magacaabay, mid waxa weeye xubnaha uu magacaabay, midna waxa weeye siiqada warqadda uu ku magacaabay ay u qornayd. marka u horeysa horta waxa uu leexiyey itijaahii ama culaysyadii beesha caalamka ka haystay oo ahaa inuu caqabad ku yahay inuu sii wado wadahadaladii fagaaraha caalamiga ku bilaabmay ee jamhuuriyadda somalilan iyo soomaaliya, taasi oo uu muddoba ka cagajiiday, taasi oo uu rabo iminkana in uu itijaahaasi iska leexiyo, isagoo dhab ahaanna aanay waxa weeyaan dhab uga ahayn inuu wadahadaladaasi kuwa midho dhala oo qaranka somalilan iyo dowladda soomaaliya shacbigooga ay ku kala gurtaan inay noqdaan. waxaana uu magacaabay xalay toole guddi weyd ah oo lix xubnooda oo waxa weeye level hoosana uu ku bilaabay, waxa weeye guddidii wadahadalada uga qayb geli lahaa, isagoo awal ay ku bilaabantay markii ugu horreysay dowladda Ingiriisku ay marti gelisay iyo dowladda Imaaraadka iyo Turkiguba in ay ku bilaabantay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya. labadaasi ku bilaabantay waxaa ka farcamay inay guddiyo dhiggooga is arkaan oo wadahadalada sii wada jiray oo wasiir ah. taa horta gebi ahaanba uu ka leexday, wuxuuna bilaabay in uu madaxweynaha cabdilaahi maxamed cabdilaahi farmaajo uu sameeyo guddi weyd ah oo bilaaba wadahadaladii somalilan iyo soomaaliya. dhibba ma lahan hadduu isagu soo cogtay iyo siduu u arkay isaga u taala iyo dowladdiisuba, laakiinse guddidaasi ma noqon karaan guddi ka midha dhaliya wadahadaladii somalilan iyo soomaaliya? jawaabtu waa maya. waxa ku jira xubno u dhashay somalilan, iyagoo horeba caqabad ugu noqday wadahadaladii xukuumaddii madaxweyne Siraayo iyo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo magacaabay xubno u dhashay somalilan, taas oo somalilanna gebi ahaanba ay qaadacday wadahadaladiina ilaa maanta ay soo gaadheen. taasi horta waa caqabadda koowaad. caqabadda kale ee labaad, xubno waxa ku jira marka la yidhaahdo xagga dowladda Soomaaliya rajiimkii Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey shacbiga reer Soomaalilandna si weyn dhibaatooyinkii soo gaadhay iyaga loo nisbaynayo, qaarkoodna xidid ba ay leeyihiin rajiimka waqtigaasi, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Guulwade oo muddooyinkii ugu dambeeyena jamhuuriyadda dowladda federaalka Soomaaliya safiir uga ahaa dowladda Jabuuti, wadahadaladii kuwan ka horreeyena ee ku jiray iminkana dib loogu soo celiyey oo looga maarmi waayey, iyagoo shacbiga reer Soomaalilandna ay waxa weeyaan si weyn wax uga tirsanayaan. waxaa kaloo iyaguna ku jira niman iyaguna waxa weeye sida Cabdiraxmaan waxa weeyaan Baadi oo kale isaguna uu ku jiro oo isaguna waxa weeye ururka islaax isaga laftiisu qayb weyn ka ah, taasi lafteeduna caqabad weyn ayay ku noqonaysaa wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya. arrinta kale caqabadda xukuumadda Soomaaliland u taala inay iyaguna waxa weeyaan aanay marnaba lasoo marsiin doonin in ay ku jiraan laba xubnood oo iyaguna u dhashay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo jeeda oo iminkana waxa weeye ku sugan xamar ku sugan. marka caqabadahaasi ayaa horta wadahadaladu aanay uga socon karin. waxaana odhan karnaa waa mujaamalo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku mujaamalaynayo inuu beesha caalamka un tuso inuu dhinaciisa wadahadaladii diyaar u yahay, laakiinse waxa weeye caqabadii koowaad waxa weeye wadahadaladii kuba joogsanayeen ayuu xalay toole uu qaaday. arrinta saddexaad ee iyadana waxa weeye wadahadaladan caqabada ku noqon karta aynu iyadana saadaalin karno waxa weeyaan in ay jiraan iminkadan lafteedaba dagaalo rasmiya oo cunaqabateyn ama waxaan odhan karnaaba
أي تهاي اقتصادية أو دقاره وجمهورية سوماليلان شعبي جي يجنع ستدي ذبح حكومة دي سد قال قاونا يقوضه ومركب كي حوله ودم بي وكتشره يضو أو إيه مكان أي موسم كي حج كبا أي بشي دل قاعدة أي كلا برتن كي جي إنه مرينا مركا وحيالات كاس أردن مركا لسكودة جي جيو ووح عقبات كنا قوم كرا وضع هذا الذي يجد سعد كوجي مركا وح إنه صعد علينا إنه إن وضع هذا الذي أسي كوم من الدلا أنا إنه قرينين حكومة الصومالي لأن ده كله يتو وكفر سن دون تأي شعب يجوا جبا سيدونا ودرس دونان لجومن الدق دق دونا إن بعد عمر هذه السيدة هاي سومالي لان حال لك بون سومالي لان هرت كوا حال لك بون سيقظة ورقظة هرت الله دقي وقب العابي وحوي جديدة وضع هذا الك يدب وهشي سينتا وحول الجمهورية دي سومالي يمام في سومالي لان تاسورت وع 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 عقبات كوبات وإن هرت سيقظة ورقظة سو قرنت هاي جار كيغا لوغا جوابا ايا هورتا سومالي لان لقود بون طلبات وإن كا فعل عليسا حبناها لما قعابي وحاو كاقب الدستور كينا جمهورية سومالي لان وضا هذا اللالا لما فوري كارو ما دام اي كوچران حبنا كسو جيدا سومالي لان و دالهان هل كان اوضا شي مركا وضا هذا اللذي هرابا وحين وجهو جنون بكامده هيدا حكومة دي حسن شيخ إما كانتي طلاميدا ومبين نقون دونتا innagu se waxaan uga falcelinayna sida uga falceliyay isagu waxaanu magacaabaynaa guddi kuwaasi u dhigma iyada oo laga jawaabayo warqada uu ku magacaabay lixdaas xubnood siiqada ay u qoran tahay marka waxa la gudboon xukuumadda Soomaaliland oo u eegman inay sii wado wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya shacabigana iyadu ku matasha in waxa weey ay iyaduna marjiic ka dhigato dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland هذه هي يوم هاتسين عبد الناصر محمد حسن بوني وسياسي مدح بنان وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جسماني كيبل الجيزة أدو ماسد ثانك يو